sa loob. Waa di salaamaya ku dhigina qeerta. Haddaa se kor qabto aas ku soo gelin meeshaan. Hadduu qabiilku kugu weyn yahay aas ku soo gelin meeshaan. Haddaa maaragtay nacnac rabto iyo been la gurgufo inta meeshaadi maahan. Waxaan dul istaagaynaa xaqiiqada dhabta ah oo aan biyo la marin. Garaacana anaa iska bilaabayo kow marka ani isgaraaca kadib aan walaalahay garaacaa. Waana horta marka hore aniga isgaraacaa. Aniga marka isgaraaca kadib oo anigaan beerka iska tumo adinkana beerka idinka tumo si ay baashu feer u noqoto. Laakiin adigu kuma taqaanaan wax kala kuma maraysataan. Cabdullaah waa ku salaamay. Anaa marka hore intaan isqabto waa istifa horta seetaan isku tifa. Markaan istifo aniga aan isbaabi'iyo kadib aan adiga ku baabi'inaa. Waxaan baraa ilmaha yararka ah tuugada waxa ay yihiin oo mustaqbalkooda gadanaya. Ana adiga shaqo kudi kuma lihi. Markaan keyga tifo oo katkifo kadibaan walaalkay u gudbaa beenta dadka u sheegaya. Xaligaas in lama jiraaya muumalanaa inuu jiro. Nacnac iyo bacbac iyo caa iyo cuc iyo qabows iyo malala taagantihin. Anaa iska bilaabay imaamka naaxay iyo ugaaska naaxay oo dadkiisa dhagaxda ku gooyey wasiirka amniga keensaday oo mushaarkiisa qaata oo aan dadkiisa ka nixin iyo ugaaska yariisoogii la dilay dadkii la dilay maxkamad aan keenin baaritaan aan ku samaynin geel badan ku gatay suuqa geystay nin la fariistay oo isagana dadkiisa aan matalin oo shalwac la yidhaahdo waxay dhudhuubayaan anigu baryanka ah dadkiiguna baryaygii ina carabu oo waxba aan dadkiisa u qabanin boojadii lagu maray hobyaan kuu dhisaa eloboolaan kuu dhisaa inta la yidhi ani uga gado taasna habartiisa u sheegaa aniga maa ninka loo keenay. Ina carabu haddii farmaajo uu wax qabanayo ama qeyro wax qabanayo wuxuu wax u qaban lahaa hobyaan dhisaa baabuur shamiitaa u geeyey qabowsiga iyo laaluushka aad qaadataan dadnimo ma ahan. Aniga maa ninkaa ku qaadaysaan. Shirwac shaqadiisa waa soo gabay inuu habar gidmadeeyo shirkaas fariisto halaaf u yeelay ahayd inuu nabad iyo nolol la fariisto calaykum salaam cabdicamar oo annaga noo yimaada hadda kama aanan filayn. Waxaan u aragnaa inuu xaaf u tegay hal milyan bar qaaday yiri waa la ii sheegay uu nabad iyo nolol la shaqeeyo asagoo raadinayo kursigii xildhibaankii axmed faarax jimcaale oo raba inuu ku qabsado ubax tahliil nin xildoon aan u arkaa markii shaqadii u taalay ka dhaqan ahaan habar gidir oo uu rabay in la qabto ma uusan qabanin. Wuxuu ku mashquulsan yahay howl kale aan loo dirin oo nabad iyo nolol niman ah annaga dhagax nagu go-an dhiiggeenna ka macaasha 19 bishii ku qaata qaata xildhibaanka lacagtiisa wasiirka amniga ninka dhagaxda nagu gooyey nin la fariistay oo wax kale raadinaya ma garan karna annaga wuxuu raadinaya ma garan karno asagaa raadinaya kursigaas. Kursiga wuxuu raadinayaa axmed maxamed faarax jimcaale oo uu rabo inuu ku qabsado ubax tahliil oo markuu dhintay qaadatay mar labaadna ku dhegan kursigaasuu raadinaya xildhibaanimada aragtideyda sasaanka uu xaaf ugu tegay oo minin bar ku qaado ku yiri waxay tahay inuu nabad inoogu shaqaynayo sabsaanta uu nagu suuxinayo oo hadda noogu imaanayo cad istagaashan ma jirto. Taas waxaan kaga baxayaa marka karbaashka midkaa shaqsigan odayga ah oo taladiisa gabay oo maanta habar gidir maamulkeeda saddex madaxweyne ay leedahay hambal iyo qorqor madaxweynaha saddexaad waa soo dhaweynaya oo qasabka lagu doortay. Marka shirwac hadduu oday yahay guddiga habargelin oo mashruuca uu yahay xaaf uma tageen milmi barqaada ma dhahin inuu isku keeno xaaf iyo waxa ay isu nool jamaaca ninka madaxweyne shaakir sukaane ahayd xalay rag baa booteyn ay hadalla ka tageen inuu oo ku jiraan la ii sheegay shaakir inji oo kaga jiro doorashada lagu qabtay 2020-aad doorasho xalaal iyo xaraana maaha waa doorasho xooga oo nin dooran la keensada meesha uu yaalla meesha dooran qaadashada iyo qabowsiga dhibkaasuu leeyahay. Marka saaka waxaa u kala fadhisaa saddex madaxweyne shirwac ayaa oday ku ah oo gudoomiye ku ah shirwacna wuxuu kugu xijaabayaa wax aan shaqadiisa ahayn oo maamul aan noqonaynin tuugo isku aruurtay oo imaamkii ugaasku la fariisanaya ma garan marka wax shaqadiisu ay tahay marka dhaqanka uu yahay ma garan ma waxaa loo ballan qaaday in ubax tahliil kursiga looga qaadi doono axmed faarax jimcaale looga qaadi doono ma loogu talagalay ma kursigaasuu raadinayaa shaqadiisii aaway dadkiisa xaguu ku ogaa carabu haddii wax la dhisaya hobyaa la dhisi lahaa arrima haddii u gaadaya gareebora la dhisaa ma garan kara saxan fiifa qorqor waa soo dhaweynaya fiifa qorqor arun agastahim
فيفا حاف، فيفا قرقر، فيفا ما عرفت انك اللي الشيخ شاكر صدح ما ملو فريس زمان حلي بقى نضع حساند لها مقلب جديد شباب حساند لها حكومة وفهد ياسين له سكري مريحان له وواب بحصد كل عينين وحيربان كاسمين عيان نك سوء دوي ومقدشو كسوء دوينا وانك اللي هاي سنة البقاري نك اسبدل كان كياني ويلا هالك مسك سوء قرأي وسنة البقاري نك فرماجة كياني وسنة البقاري او نقينا نومور عبقال اصور هذين رئيس الوزاري او مدعي كلا عام سنين نك اللي هاي ودواء ودواء نكن بي حسن شيخ وها ولفت كيسو ومر دول شي سي هدبا نك اللي هاي بخاري ولي استناي ما كحل بخاري وسنتر كان سو جيدا قال مدك ولي اسم كحل بخاري وانك فهد ياسين كو كان شغال سي ما كحل بخاري وانك تي في سي قرحين يسوق البيان على قرح شيغ وماشي جوه شباب ما عرفت واخو قبناي That's why بخاري عم بده كان سياسه دقلبك او كان لكن محيك بقلي سمك سياسة دو حيفو قلسي دقيسة مارك دقا عقفر سياسة دو حيفو قلسي هشيسكي 1884 مطوبة مطوبة مالا دين كان سفير كا أمريكين أو شخصيا أسير شخصي سفير كي سوطا أو سومالي بربو قفلة فريسنا يكو قبو جناية كو دجناية واتوك مالاكي كان لمو أغاو حسمينوي وشخصي individual أو سفير كو قرابنا يا عالان كا أمريكين دولد أمريكين مو أغلا ديمقراسي مال أحين حوق لغو قبصبه dowladda mareekanka ma ogola qof in af duubo waa dimuqraasiyad cad in lagu kala baxo asagoo calanka mareekanka huwan oo safiir ah inuu arrimaha Soomaaliya qulbo oo dictatorship-nin ah u shaqeeyo waxay ka dhigan tahay inuu fulin laayo heshiiskii 1884 oo Ethiopia lagu diray yaa sabab uu heshiiskaas maxay sunna wal jamaa uu qanacday inay farmaajo dhageysato miis weydiiso su'aalahaas xaqiiqda laga galay adiga maxay budlaan u aamusan tahay maxay Soomaaliland waxa muusan taamis wadi su'aalahaas intaas oo dhan baa waxa laga xukumaa Ethiopia halina ka fakaray oo hadda Kenya la xartay Axmed Oobe la yiraahdo maxaan ku cadeynayaa diin lagu dhigi karaa waxaan diin lagu dhigi karaa shirarka qoomiyadaha Ethiopia oo Cabdi Ibrahim qaban jiray yaa aali jiray si degan maskaxdaada u fur qoomiyadaha Ethiopia shirarka Cabdi Ibrahim qaban jiray oo qoomiyadaha Ethiopia oo shiraya oo digjiga ku shiraya yaa aad jiray Sinai yaa aad jiray Farola aad jiray Laban Soma rag badan oo Ethiopia oo adeega aad jiray oo Sharif Sakin leh oo sugnay Cadan sugnay rag Ethiopia oo adeega jiray dhan way aad jireen shirkaas qoomiyadaha Ethiopia waxaa lagu soo diyaariyay shirkaas qoomiyadaha Ethiopia dadka maanta ku waalaya oo ugu horeeya farmaajo oo ku xigay ninka wasaaraha madaxa qadarka oo ku xigay ninkan la yahay Jamaluddin oo ku xigay ninkan la yahay xeeraalaha aha Axmed Daahir dad diyaarsan lagu keenay qatarta ku soo wajahaysay oo lagu sameeyay markii xabad laga guuleystay oo guuleystay Ethiopia qatar waxa noqotay cilmiyeysan ilaa 300 qof oo mala sanaway soo saaray oo Soomaaliya 4.5 ku soo galaysa hadhawna kula gidinaysa hadii Ethiopia sharaf iyo karaamo u leeyahay waa xarin Cabdi Ilaahay tan kugu socota marka adiga ma ogid hankaagu wuxuu ku ogyahay qabowsi siyaasigaagu wuxuu ku ogyahay dabaq inuu dhiso wuxuu ku ogyahay soo laabasho sanatar iyo xildhibaan laakiin dabaqa kugu socdaa wuxuu yahay 1884 cadeynteeduna waxay tahay wax dowladda Mareykanka aysan ogeyn oo shakhsiyan Mutoba Mutuba ninkii leeyahay uu wado ayaa ka socda meesha adigana uu ku dajinayo ayagana hawshooda ay wataan tanna waxay cadeyn u tahay doorasho farmaajo uu qaban doono 2020 hadda ka hortagin inay saano kale u dhacayso saanu kale ugu dhacayso matoobo matoobo ma laa ninka Mareykanka safir ku ah oo aan dadka Mareykanka aysan ogeyn Soomaaliya wax ka socda aysan ogeyn asaga shaarkiisa shakhsiyan ku shaqeysanaya inuu waxaas ku alifi doono hadhawna ku dhigi doono marka wax walba waxay leeyihiin filanka wuxuu leeyahay Borsamito Borsamito sidoo waxay tahay xafiiski laga xukumaayay Soomaaliya ayaa laga dhiibay qalbi dhagax ayaa lagu yiri walaaf argixisa maan lacag gudiyan u saarnay ku baxday firi oo laf oo joogto elatraya ayaa dabin loo dhigay markaan ku leeyahay kaadiriinta kacaanka kama celi karaa ciyaalkan suudaan ka yimid kaadiriinta kacaanka u shaqeynaysay markaa celi karaa cunuga suudaan wax ku soo bartay sida ma salaad oo kale way ku soo baxaysaa maanta marka waxaa la daba gidiyay ururkii OLF arminaalka waa iska tagay ninka la doortay rub cadaa waaye ninka ku xoogaa xogeyntiisa waaye waxay soo galeen gudihii Cabdi Ilaahay waa la tuuray waxaa la keenay nin kale oo Musab Cabdir la yiraahdo
waxaa jaajaaminaya wasiirka maaliyadda u yeeriya yesmaa isku soo wada xeeri marka siyaasadda socota oo farmaajo uu dubayo oo dabka u saaran waxa shara laga joogi waayo maantana uu camraayo waa faarax macalin oo gabadhiisa looga dhigay ee maaratay xafiiska ka shaqaysa shalana dadka dhibaateynayay oo caynayay aflagaadeynaya raacayay faarax waa dabal ajal call box waay way socotaa siyaasaddan way guureysaa waxaa lagu soo maray kursigaagii adigoo jaallahawiya kheyraab kugu matala waxaa talada ka qaataa oo maskaxdiisa keenay oo daynila ay degan yihiin kareenla badan ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka safiirka soomaaliya u fadhiya jamaaliddiin waa ninka dhiibay aqalba dhagax dhiibay waay awoodana uleh madaxweynaha dadban ah waxaa kugu socda marka meeriskii ahaa 1884 inaad ka mid noqoto etoobiya oo qoos etoobiya ka mid ah inaad tahay farmaajona uu ogol yahay kursigana loogu haayo duluucdiisa ay tahay adna waxaa qaadataa laaluush siyaasigaagana wuxuu qaataa laaluush waxaad dhisaysaa oo aad ku daraysaa soomaaliya inay etoobiya ka mid noqoto heshiiskii 1884 ayuu wadaa farmaajo weli lama sheegin mutotoba maalin ah oo ka hadlaayo 6 million oo dhagax ku go-an magaalada muqdisho awoodda uu leeyahay farmaajo puntland oo hooyadii federaalka ah afkeeda siitay saartay baarlamaankeedaa la galay way aamusan tahay jacaylkeedaa ka weyn etoobiya laga xukumaa sunna waljamaaca oo xasan sheekh naxmaal ag fadhiyey ugu dambeyna sun ugu dartay caano turkiga looga cararay warayo wacaalay ka diiday waxay ku wareejisay maalihii ay degeleed maxal ciidankeeda yaan been laguu sheegay etoobiya laga xukumaa sunna waljamaaca farmaajo etoobiya uu adeegaa waa nin etoobiyaana waa nin diyaarsan waa nin raba soomaaliya etoobiya inuu ku daro cadeynteeduna waxay tahay afarda kaleoduu siiyey jawaariyaa ku baxay d b wall 919 dekedaha ay ka qaadanaysa etoobiya markay u saxiixay ilaa hadda ma saxiixin ilaa hadda waa ku salaam walaalkay ilaa hadda ma saxiixin weligeed iyo allaheed qulub lama gelin oo walef weligeed iyo allaheed ninka matalaya soomaaliya u jooga degaanadaas xora u ahaan jiray nin yesmaana weligeed lama keenin agjal waa yesmaan intaasoo dhan isku soo wada xeeri qoys ka mid a etoobiya in lagaa dhigo mabaadi'deeda lasoo sameeyey ayuu ka mid yahay musaf agjar ninkana leeyahay maaratay fahad yaasino etoobiyaana ninkaana leeyahay maaratay mahad qadar madaxa fiiqan leh oo somalilan waxeeda gooni u ahaan jirtay wax walba dhoofsan jirtay xoolo maalgashigeeda iyo wax loo sameynaya caalamka la tarmi jirtay keensay jirtay ninka kasoo cuno qabatay maalin cad waa ninkaas asagoo gara xajis ku arsanayo maareeye weli maarta arrima somaliya soo ka hadlaya adiga marka waxaa kuu muuqda 3 madaxweyne oo kala fadhiisa laakiin sasaanka doorashada meesha ka dhacday waxay caddayn u tahay oo mutoba matuuti wax lida maaqa ninkaas safiirka maraykanka ah in middaas mid lamida la qaban doono oo farmaajo kugu soo laaban doono haddaad damiirkaaga ka shaqaysiin wiilkan kursiga kugu matala oo ku geliyey waa lagu dili karaa waa lagu soo weerari karaa dhagaxda magaalada muqdisho tara inaad iska qaado saa isugu gurmato allah kugu duro laakiin dhagaxda magaalada muqdisho ku go-an waxaa loogu gooyay nin doorkaaga in la dilaadan lagu dilo hadhowna xabadaa ku fakata la yidhaha ciyaal warsangeliya dhulbaanto ah ayaa la keenay dhahaysa gabar walaashaya ee dhahaysa iska soo ceeriya ciidamo aan kaa naxayna la keenay mashdadka dila waa taasa samsama soo qortay ayaanaan kasoo xiganayaa samsam dayax waxay taagan tahay magaalada muqdisho dhulbahantaa la keenay iyo warsangeliya u shaqeeya farmaajo iyo lalkase idin tooganaya iska soo ceeriya dhagaxda aa ku go-an tahay maalin kasta waa lagu dulaa hadda balca sargaal daawuuda ku dhintay ta kalena waa ku dhaawacmeen shabaabaa lagu haystaa shabaabka waxa gudliya oo magaalada muqdisho keena waa cali dhare waxa qalinka dowliga kugu dilana waa ninka leeyahay kayrowa farmaajo qalinka shabaab wuxuu ku dilaa reer koonfur galbeed qalinka dowligana waa nagu dilaa ninka ugu weyn oo ugu waaweyn waa mariixaan ragga ugu waaweyn shabaabka amiirada ah waa mariixaan waxa jubbaland ay ka degi la'nahay annagana aan ka degi la'nahay waa al-shabaab waxa madax ka ana waa labadan qoys waxa waddanka xukuman waa labadan qoys waxa etoobiyaanka gacanta u gelinaya oo soomaaliya fadhiya oo xildhibaan ku darsaday galmudug xildhibaanadeeda waa jamaaliddiin waa ninka safiirka etoobiya u fadhiya wuu lacagaystay qandaraasyo haystaa soo baar safiiradaha kale nin safiiroo lacag lama jiro magaalada muqdisho baadii qandaraasu ku haystaa wax allaala wixii oromo ahaana wuxuu soo dhigay meesha la leeyahay daynile korna waxaa joogta oromo degan boosaasiya dhulkaas qabsatay iyo oromo degan somalilan waxaa filataa marka waxay tahay inay soo dhaqaaqaan hobyo ay yimaadaan adiguna waa isku mashquulsan tahay shirwacna waxba kuma qaban wuxuu ku mashquulsan yahay koronto kaloo damisa iyo raadin kursi uu ku mashquulsan yahay boosaaso wallahi waa dhowiin
هرجيسه والله ورا ما ضمن هبيسن والله دقن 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 ماشي شغويك هو سلوري دولك اي كبقان وا دولك وحا كو كين دونا مرسده كرن لا كو كين دون دتك والله بركه يا مالها غيرات كلي سي دبن ايا ايتوبيا كلو ورجين دورا ما بنا بيحكي كرت المشرك كرت مال هذا كرت سياسي جاي هو حريه ولا ديلا ولا دباتيا لكن كيس وافق هذا الولي سو كو فكر اسان نو شيك دون نحر هذا كو فرحيسو قرقر madaxweynaha saddexaad haddaa ku farxayso madaxweynaha kuwaad oo xaafa oo qalanka iska leh shalay wakaaladda dhiibay dhibkan eelkan dhigay maanta indiyaatara soo geliyey iyo haddaa ku farxayso madaxweynaha shaakir waxa ogaataa afxamaarka inaad barato farmaal jamaal uma socdo yo moota ma muutana waa ninka gaarka u ah aysan ogeyn dowladda maraykanka oo laka shaksiyan faragelinta qaawan ku haya soomaaliya oo raba soomaaliya in etoobiya lagu daro markii madashii dadka qeeliyaha naseexiya xoogaa la shira laakiin waxaad ogaataa farmaajo in doorashada ka dhacday galmudu hadda oo qorqor uu ku yimid oo lagu qabtay 11 waarad meesha la yahay 21aad xarada lagu qabtay oo kaligiis musharaxa ah halka kale ay ka soo tageen aasaaskeeda iyo dhibaatadeeda inuu ku walaalu shikeeno siyaasad xumadaad inay keento marka shir waa dib u noqo shirkan kale aa wado macna ma samaynayso carabu waxba aan u dhisin elbor iyo dekadii waraba dhagaxda magaalada muqdisho ku taala ka qaad u hadal dadkaaga afxamaar ma barakarna saacadan wiilashaan yararka warsan geli ilaalka sayn ulbaanta la keenay waxaan ka codsanaynaa inay dhulkooda ku laabtaan uma baahnin sisamsay inuu sheegayso in magaalada muqdisho maalin kasta la gumaado dhibaato loo geysto tallaabada ugu horreysa aan ka rabnaa waxay tahay kuwa namba 36 kuwa xildhibaanka ah in dhagaxdaas naga qaadaan in dhagaxda laga qaado meesha dhagaxdaas meesha in laga qaado dadku nolol caadi aadaan nolol gurigiis uu nabad uga bixi karo nabad uga soo laaban karo balda ay kaamarooyinka la jijibiyey kaamarooyinka waxa loo jijibiyey mataqaana kaamarooyinka waxa loo jijibiyey iyo cidda jijibisay ma fahmi kartaa waxaa jijibiyey shabaabka xasaanada leh oo kula jooga waa fahad yaasiin iyo sakariya maryaxaan waxaan rabaa inay idin laayaan dhagaxda waxaa lagugu dhigay mataqaana inaad isu gurmanin yo mamuuta mamuuta khaliu ka yahay in cadaab lagu geliyo hel lagu geliyo asoo shakhsiyan ah laakiin dowladda Mareykanka aan ahayn adiga laga doonayaa marka horan kugu sheega afxamaarka inaad barato adiga laga doonayaa luushka aad qaadanayso meeshu ku gaarsiinay inaad ogaato adiga laga doonayaa tuugada ku gadanayso inaad farta ku fiiqdo adiga laga doonayaa maslaxadda ilmahaaga inaad ka fikirto shirka qoomiyadaha Itoobiya hadda ma bilaaban aasaaskeeda iyo kamaray dhalinteeda Cabdi Ilay ayaa soo abaabulay tareenka uu soo siiyeyna waa kaasa maanta mirahda la guranaya in safiir af soomaali ku hadla warqadaha laga qabto caalamka ma jirto safiir af soomaali ku hadla in maamulka galmudu xildhibaan loogu daro caalamka kuma jirto safiir soomaali fadhiyo etoobiyaana inuu qandaraasi qaato lacaga sameeyo magaalada muqdisho dhaqaale ku yeesho caalamka kuma jirto waxaan arkaa wiil walaalkay u dhahay biri hadii doorasho dhici weyso siyaasadda kama hadlayo waa shaqaysi don't give up shaqrin oo ku jiro shala waa laga sheegay walla xishoonay dadka qaarna waa soo dhaweeyeen waxa ku soo dhaweeyeen maslaxad Itoobiyaan kuma soo dhaweeyeen jacayl walaaltinimo iyo wanaag amarka yimid Itoobiya oo macal maxamuud uu qaatay ku soo dhaweeyeen ishaakar maadaama Itoobiya iyo macal maxamuud ishaakar calaaqad kala dhaxay waxa budlan ay la aamusan tahay oo baarlamaanka dad loogu dilay oo dabsiirkeena dumay isugu dhaynin waa raali ahaansho Itoobiyaanka ka baqaysan yaa been lagu sheegay qubxayaan lagu sheegay waxa Soomaaliland ariga lagu joojiyay loo farageliyay oo hadal la adahay waa Itoobiyaan ay ka baqaysan isku soo wada xeeri magaalada muqdisho dagaalkii lagu qaaday etoobiyaanka looga saaray aqli iyo qalina lagu bedelay waxa ku baabinaya wiil kursi kugu matala wey oo kursigaagii farmaajo ugu gulwaday adiga kugu dhibaateynaya rabana inuu etoobiyaanka dhigo asoo laba qalin wato qalin shabaab iyo qalin dowli ah farmaajona qalin shabaab iyo qalin dowli wata oo ku dhibaateynaya jubbaland aageeda anagana kanaan la dhibaateynay labada qalin waa isku jiraan ballantuna waxay tahay geeska afrika wax la noqdo dhagaxaantuna waxaa lagugu gooyay waa inaadan isu gurmanin in dhaqaalaha laga dhigo in madax lagaa kawiyo lagu garaaco afar oday oo lacag qaadatana meesha lasoo dhigo sida imaamka ugaaska iyo hadda ninkan gurwadaha ah la leeyahay maratay baalkii shirwac maxaa kula gudboon marka labaa kula gudboon inaad ka banaan baxdo inaad dhagaxda iska qaado inaad tuugga iska qabato inaad dadnimo la imaato inuu aqligaaga shaqeeyo oo kula gudbunta haddaada samaynin cadaqaato kor cararaya sida cabdi qaydiid
maha salaad xuseen salaad carabow islow zabriye waa wada reer baadiyaal kulligood baadiyaal waa iyo kayre ee ku gataan aday ku taalla waxaa ku tashataa doorashada ka dhacday maanta 12-aad inay ka dhacayso ayadoo ayadoo farmaajo kugu imaanayo mamoto babotona inuu u hambalyeeyo inaad afmaarka barato sunoo leerarna inaad maqli doonto oramaa soo guurtay hobya imaatay inaad gacmaha isqabsataan aamidowdaan shirwac kama shaqeyn laakiin shirwac wuxuu ka shaqeeyey inuu idin kala diro imaamka tuubgan wuxuu ka shaqeeyey inuu dadka kala diro aniga hal dhaqanaan aqaanaa dhaqankaaso waa barsocdaala la yidhahda waa ninka ninka anaga disheen adigu cayra dembigiisa ka leexiyey qoorta u geliyey jenaraal mahad laakiin haddaan anagu nin idinka diri lahayn dhibaatada waad noo qabsan lahayden ninkaasaa dhaqani ah dhagaxda inuu iga qaadaan ka sugaya ii hadla ii dooda laakiin maxamed yuusuf iyo maaratay waaska ima hadlaan anig inuu shirwac la fariisto gardaran u arkaa niman nabad iyo noolaan u arkaa maxamed yuusuf laba qof ma keeni karo marka waxaa idiin sheegayaa dhamayo doorashada barsimeteedeedu waa taasaa waxaan si toos ula hadlayaa madasha mamoto baboto wasiirka arrimaha gudaha miyaa garan waayo safiirada kale maxay uga hadli la-yihin maxaana daba dhigay ninkaas ma la ogiyay maraykanka maya maraykanka lama oga maraykanka ma ogolyahay dad in la caburo maya maraykanka ma ogolyahay 6 mil dhagaxa lagu gooyo maya maraykanka ma ogolyahay hooyo dhallaankeeda isbitaalka laga xirta maya maraykanka ma ogolyahay dadka in la caburiyo maya maraykanka ma ogolyahay free speech shaksiyan dantiisa wataa waa wax asaga shaqsi u ah safiirkaas lagama ogolo caalamka lagama ogolo free speech waaye adduunka dimuqraadiya laga ogol yahay weligiis ma ka hadlin maalin 6 mil dhagaxa lagu go-an tahay kama hadlin laakiin yaa u fududeeyey waxaa u fududeeyey maha salaad waxaa u fududeeyey qoorqoorka laftirkiisa waxaa u fududeeyey xaaf wakaaladan dhiiba yiri waxaa u fududeeyey macalin maxamuud waxaa u fududeeyey shaakir waxaa u fududeeyey islow waxaa u fududeeyey marka le maaratay allah mustacaan kayre marka baro afka amxaarka baro inaad barata afka axmaarka ayaa lagaa doonaya haddaad af amaarka baro weysid oo aqli lagu maro aqliga jawaabteeda lagaga fadhiyaa marka siyaasiyan daaya bahashaa marka bahashaan waa ku fashilmateen saddexa u kala fadhisiin fariista marka nin suudaan ka yimid oo suudaan wax kusoo bartay xilligeeda lama joogo oo dhowr reer xilligiisa lama joogo dabaaqtankeeda waxay ku xiran tahay inuu maraykanka noo sheego inaan etoobiya ka mid nahay inaan waddan nahay inay madasha weydiiso la xisaabtanka iyo qalinka buugga ah madashu u yaallaa marka ka fariisa adiga marka adiga dollaraa qaadataa siyaasiyan dhaqaalaad qaadataa inaad qabuusataa rabtaa 3 mil kala fadhisaa rabtaa inay lacag kugu socotaa rabtaa laakiin waddankan etoobiya inuusan ka mid ahayn oo hore looga soo shaqeeyey argagixiso laga saaray argagixiso xasaaradana ay joogto sida fahad yaasiin iyo zakariya mariixaan iyo imaarati ninka leya kulanajiis ayaan dadku u cadaynaynaa waxaan baaq dheer u jeedinaynaa wiilasha warsingeli iyo wiilasha dhulbahante iyo wiilasha leelkarse farmaajo uu keenay magaalada muqdisho oo dadka ku leynaya siday si sabdiyax noo sheegayso in dhulkooda ay yaalaan qarax hadduu ka dhaco dhib ka dhaco magaalada ka dhaco dhibaatana loo geysto waxaa noo geysanaya dadka noo geysanaya waa naqaanaa waa xilligii loo tegi lahaa meeshooda loogu tegi lahaa xilligii meeshooda loogu tegi lahaa dadka dhibka idiin geysanaya waa ogtihiin wiilashaan lasoo musaafuriyey oo la keenay oo masterka uu keensaday iyo masterka adiga aad u adeegaysid intaba waa u jeednaa waa arkeena waana iska qabanaa xishoo dambe iyo xeerin dambe waa dhammaatay boorsamitada doorashadaas meesha ka dhacday oo dabqaadka u adkaaday oo meel uu saaray 4 caroole axmed iyo cabdalle cawarreere miiskay saaran tahay waxay miiska u saaran tahay waa contracti geeska africa lasoo qaatay oo la rabo etoobiya in lagugu daro cilad xeladaysan oo socota adigana waxaa qaadataa dollar dollarkaa qaadatad ku fulisaa mashinadiisa iyo guri kaa qabi ah iyo saro laakiin asaga hami kalea ku jiro hamigaasoo ah marka in la dili doono marka ay dili doonaan reer diini qalinkana asaga waa reer diini u haya kacaankii xoogga ahaa wuxuu ku bedelmay kacaan etoobiya lagu adeegayo tusaaleedana waxay tahay maran habaabinta meesha ay marayso iyo sida caalamka indhaha uga qabsanayo rag baa la dabaqtamaayo ka fariisa markaadii
ragaasi u taalaa marka baarlamaanka loo dhigay iyo booljada lagu hayay inay arkaan inay wax ka qabtaan siyaasiyan baarlamaanka Soomaaliya inuu doolashaday oo gudoomiyo macmala uu joogo ayaga ay leeyihiin dhaqaalena lagu siiyo oo hadli karin waa noo muuqataa waxay isku darsadeen gudoomiyaha baarlamaanka kursigiisa kursigii matalaada hawiye reer diiniya isku wada qaatay reer diiniya isku wada qaatay adoo meefan sayni baare qorqoor ma dareemi karaa say wax u socdaan maya ma dareemi karo xaaf ma dareemi karaa hadduu dareemo laakiin shalay wakaaladu dhiibay anoo gaada weligay lama gaadin weligay naba eba lama gaadin shalay wakaaladu anima ka qasbay lacagaa ku qaadatay waa qabuulsatay soma maantaas oo waa cilmiisa shaakir ethiopian u shaqeeya ethiopian u ahaa iyo macalin maxamuud puntland ethiopia laga xukuma waa aamusan tahay afkeeda laba liiraa saaran dastuurkii baa la dumiyey dastuurkii baa la dumiyey dhihi jirtay weligeed ma hadlayso ilaa baarlamaankeeda lagu galo waa inaa ninka xanigiis u qirtaa oo elef oo fadhisa oo waddan joogto ka daba tegay qulubka u geliy ilaa hadda waa waray saddex elef asaga maaha marka waa kaadiniintii kacaanka raggiyaa jooga saraakiishii soo tababartay waaqo guutaa joogta horema soo tababartay saraakiishii waxaa joogta maaratay siyaasi afuurkii soo tababartay siyaasiyiintii waxaa joogta soo tababartay male zanawi oo soo dhaweysay buugkii maxamed siyaad baro wataa ninka qaacadadii 69-ka haddaa aweyd xabad tan waa ethiopia lagugu darooya aduu lacagta qaada marka hadafa yeelan saddex madaxweynena lahaw kala fadhi laakiin raggii oo dheebar wataa jooga odayaashii oo dheebar wata oo maaragtay duqoobay ayaa shaxda dhigaya dhagaxdan ayagaa kugu gooyey macnaheedana waxay tahay maalintii loo baahdo in mid gurigiisa loogu tago lagu dilo faanka iyo lafooynaan ahay iyo xoogaa leeyahay kaa saari mayso qaraxna lagugu dilo waxaa jooga xildhibaano xasaarad shabaab xasaarad lahaa jooga sida fahad yaasiin iyo maaratay sikadii mariicaan oo ku qarxinaya daynina loogu haya qaraxyada laga soo abaabulaa iyo qolo masaakiinoo wahaabiyiina oo diin beena laga dhaadhiciyey oo loo soo fadwoodo oo masaajidka abu hureyra joogta oo usoo fadwoodo ninkana leeyahay umul iyo shixasaan diintiina waa lagu soo dhaweeyey aaqara la keenay ilmaaga maskaxda laga xalay injannadiya lagu soo dhaweeyey intaasa duulana kugu socda siyaasiyaagana dollar u qaataa caloosha wax ka maqlaa sida cabdiqaydiid maha salaad xuseen salaad waa ragga qadar ku haya lacagaha ku qaato ganjeelka magaalada muqdisho ugu gooyey asaliyiina baadiyay ka yimaadeen ma dareemi karaan kaadiniinta kacaanka waxay samayn karaan dollarka maanta aa qaadato wuxuu daban u yahay maamulkaaga waana arkaysaa indhaha saddexa u kala fadhisa hadda dabin kaloo ku socda waxay tahana ethiopia lagugu daro boorsamiintada doorashadana tan ku qaado waxaa laadlayaa marka madasha siyaasiyiinta wax fahmaya cuqaasha ah arrimahan idin yaalla waa inaa meel sartaan mutobo utoto ninkaana leeyahay oo safiirka maraykankaana wareeriyey waa wax isaga shaksiyan u qaasa caalamka lagama ogolo dad in la caburiyo dad reer labaatay lagama ogolo fikirkiisu wataa isaga u gooni ah laakiin dadka maraykanka iyo dowladda maraykanka ma ogola qof in la caburiyo sanka wax la geliyo ma ogola adinkaadi ka doonaynaa marka inaad baarlamaanka xanigiisii waa la bukeeyey waa la tumay waxaan ka haynaa gudoomiyaha baarlamaanka haddaa rubu soo dayn waayo xilkan ka tegaya cabdishiijana waa la sii daayay wuu baxsadaa la yidhi adinkaagana waa xaran yahay madaxweynaha koonfur galbeed mukhtaar rubu ballanqaadkaagana ilaa hadda uma jeedno calaykum salaam cabdullahi imaam waa ku salaam saaxiibkay ogow marka yariisoo waa la dilay waxaa dilayna waa musaf dhuxlow iyo gruubkaas manba ugu xaray cawal daahir salaad ninka ugu dambeeyo la hadla soo noo sheegayay musaf dhuxlow ah haddartaana galmudug waxaa joogay fadhiyey ayagay ahayen yaxye cali hareeri ayaa laga dhigi doonaa ninka gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda qaban doono maaliyaddii gudoomiyadda marku qabto lacagahaas doorasha lagu geli doonaa yaxye cali hareeri shaqo waalan oo xoog badan uu soo qabtay waxa u fududeyna waa jaahil cali jeeb ku jira iyo maha salaad iyo qorooyinkaas waxa lamid a waxaa ogaataa marka yaxye cali hareeri in loogu abaalguri doono inuu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka ahna dhinaca maaliyadda maaliyaddaasna laga qabsan doono canshuurtana adiga aad dhiibi doonto dhaqaalahaasna kambeyn lagu geli doono taasna waa midda kuu soo socoto aqli iyo maskax haddaad leedahay matalaad la imow lixda nin koo xildhibaan haysataa midba video waa laga duubay cajaladaa laga duubay waxay la aaminsan yihiin waa wax laga duubo wey cabitaana wax loogu daraa ama ayagaa la habeeyaa ama ayagoo wax habeynaayo siyaabihii kacaanka u shaqeyn jiray waxayna bareen waxayna badeenaa ka daran ayaa socota wax yar ma ahan muujada kugu socoto waxaad kaga fadhinaa waxay tahay markana indhihiina furtaan shirwac
صدح حلب مدح وين ناس ممكن تشغل على تعب هذا اللي بره هذا نيسو وبحت اللي كمان يقدر تلعبات على صواي وش قيسي أنا وعلى يوم ديات اللي قال مدق فان كي يدو صدى وحما ترتو لا لوش كلا قاتن وحما ترتو دنمو اي وناغا واحترو هذا دنمي وناغ الإمام ويسان والو ترينا يا دولار كو ترينا يا لكن أفع ماركا برانيسا تعانك أربع يكلك اللي حد أيا كوبي ريسا وحوشي ربنا وجمال الدين ماشي أفضل دين نون سود دقي ورما كلنا وكاك الرئيسة بوساس يجوكتها ورما كلنا بحي جوكتها ماشي لليه هرقيسة وي عبر سي مركو حالي كسبنا وحالي تاي قرقور سود دجية ورما ماشي كينا أما حافو كينا أما عمني كان كلو كينا It's up to you who bring that لقالها أرسان يسو إلا نوشي أقاضان يسو مستقبك اللي ما هي كجيبان تاي منك أقوين وحان دندلينا بخاريا اللي رادا ما نكا ما هلا دناك المدب سنات رواي حمان معهن عبن معهن كنت ناس خوش يكنا لا نوش قادت يسد حابو كلا فلسا وما دا حل مدح وين الله نكي سيكر لها نحل بانو كهدينو يا وبعت عليلو كدينو يا نبادي نور الله إمام ندولي يوغاس ندولي ودبت عليها وشين قف أنكيني كرين إشيس كاسنا ما شقين عيو كاسنا ما انتم الله بحن وحلو بها حسبيو سياسة ديت إنا كامل نقطان وكبير تام حسبي أفرو تام سياسي وحفاهم هاي وكعانك وسنجالي كريم وربع داية اللوب بعيني عنا قلو سودان لقاك يعني ورير بادية اها ما شقينيس تضو حال الربع وحفاهمي كرا سو كعانك وشقيني فهمي كرا فهمي كرا ورجي دادك عانك وليا فهمي كرا مورغن وحوشل اها فهمي كرا مصر محام سابر حوشل اها فهمي كرا عبد الرحمن قلوود حوشل اها تتكاسر اللوب بعيني كواسنا والله وقرصنا والله راديا والله دينا والله يا هدي سراكين نقولهد يا دادك لو اقول نقولهد واحد دولنا وحواي ألين كدين تأ الله كان تين بنت تأ أو الله كان دهر أو سنة ركود له وضد ضرنا الخير لاي ما ركود بابي هذا أنا ما قال له وحول بعض جا كان أك جهس ده أنا جا كان دهر أو سنة الله كاني كنت يوم مكل الوالد دي وأنا أقولي باتي أنت ما قدر متي أكون يهن يدد وحفاه ما أنا وقالنا فايد وارد من بهاشي أورك كيف ما أنت أنا أكرد ولا سول جيدي وحالك أنا مقارنة مقدشو جنادنا ولا سول جيدي وحالك أنا مقارنة مقدشو جنادو قروا ما تعلو كسماعي أنا ما تعلو هركيس أنا ما تعلو دورة ما أنا ما تعلو جيك جيك أنا ما تعلو قارس أنا ما تعلو جنادو واحد تلا مقارنة مقدشو وحالك أنا ودار أوس فكر كسائد عنو قروا الحلوش ده ينكسر عرق عنو قر أو الحلوش ده أو البادية أيو كسر عرق ما أنت أنا فكر كيس أنا نقول بعدين يعني نقول دنيا فكر كنكاس أيا ما أنت إلا هذا إتاعن تاعي وأبو هريرة فضوضة يسوع قرته بس كان الله الله يا ملك لك ما شق يسوع وضل لهم الله تحسنا وأنا كفكر تام لين تلاها إسكاله وإذا ما استرنا تاعي أنا جوارديك على جنب أنا ويلو وما ضاع قرحين يسدا بس كدين تام نعسين كرامه ولا كوديرن شرفت ولا كوديرن ملك صوتنا كمان أنا لكبر حياة هدي سمع الله أركو هذه كانوا جيس اللي بطلس إن أمد الدين تنعرض كشقينيسة وأنا كلك مش قينيس برا أفكع عم حركة أنت جور جور طاي أفكع عم حركة برا أما دني مو أنورو برسمة ما أنت كده على مشاس يكوجو دعن وصود وين يا مدح وناس دحات I have nothing against him لكن ودونك وحفل دولار إلى لوش دولارك إلى لوش وحقول قلنا ما لقلدم ما لقلدم وحقول قلنا على كم رقلنا قبوسي قفرها بضلنا بيبقوا ليها واسكع عيتم كرتا دا عيتم كرتا وراه وقع فيفتي أبتي معاني برا أفقع مهارك أما دندي مؤن ورو لابد أسي تاقل تاقل باشي مرك باقي أقودن بي وحن أجيلينينا انت سماها جعل ودميرك وكودن بي وبرلما كاسفة ليا دياراتي اللي اسكي حري مريسا إن شخص اللي اسكي حرتي وابحصي دياري مريسا إن مساكين قلد دقن وحنوصن oo dawo u baahan diyaarada laga xirtay maraysa gadana dalkiisa degan wiilkan wadanka ku amar taagliyay oo Itoobiya ka dugaashay baarlamaanka inuu u yara wareesto waa jaclaan lahayn hadii bal heli karo laakiin baarlamaanka saga iskale aqalka sare ee Itoobiya waa ay saga iskale laakiin wuxuu soo ogeyn balad dad inay leeyeen oo joogo wadanka inuu fudar yahay mooga dadka baladka jooga dadka uu leeyahay jooga ayaa laga rabaa dhagaxdan iska qaadan gacantooda nasiga qaadan bana baxna badan ay ku bixiyaan
ruulka kursiga ku matala inuu madax la yahay etoobiyaanka u shaqeeya annaga nagu matalin reer diini ku matala way caddahay fifa qorqor waa soo dhaweynaya aada u soo dhaweyna lakiin adiga fifa qorqor lakiin wuxuu ku keenayaa etoobiyaanu ku keenaya meesha leeyahay hobyo fifa qorqor ogow marka maskaxdaada intaas ku egtaa jalboones qorqor aad raacayso waa soo dhaweyna i have nothing to ask him lakiin bigijarka ka weyn baro afka maxaarka kaasaa kugu soo socda wax dhiba kuma qabo qorqor waa soo dhaweynaya nin dooran doorta waxaa u tiraadeen waay lakiin waxaan rabnaa marka inaad si dadnimo u noolaataan intaasaan dooninaa anugu dhagaxaanta aa ku go-aantiin inaad iska qaataan in siyaasadiina ay madax banaanaato waa kari weyseen aluusha adiindeeda iyo etoobiyaanku ula shaqeeya inta aan la shaqeynaa marka rabnaa marka inaan ka aragno dareen raxmad leh oo dadkooda ugu naxayaan haddaad garan weysid marka ragaa garanaya oo waddadeeda marinaya markay waddadeeda mariyaan mar dacalkaa ku dhigin mar labaad baxar kale ha gelin maashaan meel kale ha ka tuurin sida maaratay ninka odagaa bukhaari oo kale meel cillaha ka tuurin ha kaa hergelaan dadka waa la soo dhicinayaa waa maaratay meelaa la saarayaa waa edabaa la barayaa kursiyaa lagu fariisinayaa marka lagu fariisiyo adigaa laga hergela marka mar labaad barbaran kale hanoo keenin inuu aad ku eg tahay inaad saddex u kala fadhiso odagaagana oo kursi raadinaya xildhibaan oo farmaajo u gulwadeynayo annaga rab inuu najaa'ifiyo oo la fadhiisanaya imaamka way kuu cadday waa shir waa odagaagu weyn waa la isbartay dhib markuu dhacaa la isbartaa marka nimanyo waxaan idiin sheegaynaa annagaa saxayna baashaan waa la habeynayaa meel dheer ma gaarayso mutuuba oo kuuka odagaana leeyahay waddaa la marsiinayaa si deganoo cilmiyeysan meeshaan dimuqraasiya ka jirta nidaama ka jira xoogka ma jira waddan la yidhaha soomaaliya meeshaan yaalla waddan etoobiya ma jiraan waa laga shaqaysanaya waxaan isdejiya marka waa ku xoreeyey iyo anay haddaan dagaal gala adaa waxeelaya iyo carabiga ah waddaan markaa anay ii dhaafsteysanaa wadda kaystay iyo haddii tala lagu dhaaf xagee geynaysa saanaa u babaasan tahay waxaa lagu dhisaa dumisay adaa dumiyey gacantaada ku dhibiyey waxna ma dhistay waxaa la dumisaa wax la barajaysaa wax la dhibaataysaa qaladkaaguna waa sax shalay ka jawaan ku lahaa keyre gabal walaashen ay ka joogaan maya maya waa fiican yahay keyre nin wanaagsan waa lacagtaan ka dhiganaynaa hubkaan ka dhiganaynaa haye xera inji o ku ahaa magaaladii adi alahayd qasiga lahayd aa marti ku noqotay madax maxmuuda marti ku noqday keyraa la wareeyay makugu dhelayan waxaas kuguma dhaceen waay axmuuda buu sameeya waxaas waa diiday cijaab iskaga qabta waay buudlaa u samayn weysa maxaana iskaga qabta bira waay adiga maxaa ka macaashid saddex inaa u kala fadhiso waddadan xaafa kuu jeexay maala caadoo yimid lacag u qaatay wakaalada u samay kulaha wakaaladii waa ka ceshtay aya maxaa ceshanay marruu kala baxa waay halta maxaa xala mar iska caytama iska caytama wax ma dhisi kartaan inaa waa dumisaan maaha sida wax loo dhiso waa idinku adag tahay aan dhisna wax fariista meel sida wax loo dhiso ma taqaanaan sida wax loo dumiyaa taqaanaan annagaa wax dhisayno fariista waxaan dhisna qaata waa war cad oo aan bii aan la marin sida wax loo dhiso waa idinku adagta sida wax loo dumiya idin fudud sida dollarka idin qaataa idin fudud aan dhisna wax jooga halagdin dhisa wax waa intaas waa kaliir ma la gambarayo waa war cad oo miiska saaran wa sida wax loo dhiso ma taqaanid sida wax loo dumiyaa taqaana marka wax la duminayana ha ii dagaalamin dagaal gelina qalinkaasaan kusoo rida qalin waxba ii samaynaan asxaan laakiin wax dumin ayaa taqaanaa wax dhisid ma taqaanid oo wallaahi joobka laga hergelo marka annaga la xsaatamana imikaan wixii aflagaataa gooni waay laakiin way caddahay saddexa u kala fadhisaa saddex dhuuso mareed cadaadan u aadi doonaa kan i don't know meeshu aadi doono fariista meel ummadda ka fariista annagaa la dabaaqtamayna kacaankan annagaa meel saarayna rakaadiniinta annagaa wax dhisna adii kale waa dumisaan xildhibaan la waaya loo dumiyay wax xildhibaanka lamid waa isku dagaashen isku caynayseen waxba aan gelin joojiya meel fariista marka awow ayay abti abti meel la fariista annaga noo daaya annagaa meel saarayna
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.